magacaygu waa injineer cabdikariin axmed cilmi, waxaan ahay manajarka Hudson Construction Company. Waxaan ku shaqeynaa dhismaha, waxaan dhisnaa guryaha inta badan. Dhismaha oo dhan marka la bilaabo ilaa marka uu dhammaanayo waxaan isticmaalnaa, biyaan isticmaalnaa. Marka laga soo bilaabo maalinta ugu horeysa ee seeska lagu ridayo ilaa maalinta ugu dambeysa ee marmarka la dhigayo ilaa rinjiga la marinayo waa biyaa la isticmaalaa. Istanbarka la marinayo guriga maalinta ugu dambeysa laga baxayo la isticmaalayo biyaa la isticmaalaa. Biyaha inta ugu badan wuxuu gurigu qaataa xilliyada la rusheynayo batalbiisto gasho amba waxaa la yidhaha finishingku galo ee sibirka u badan uu galo. Biyahan isticmaalnaa waxa weeyaan biyaha booyadaha lagu soo dhaamiyo oo wayn ognahay magaalada Hargeysa inta badan ka shaqeynaa. Biyo ma leh qasabadeed oo booyadaha lagu keenaa, meelo fogfog baa laga keenaa, lacag fara badan bay ku yimaadaan. Biyo fara badanoo guryuhu way qaataano, hadba sida qofka uu gacanta ugu hayo ayuu guriguna u adkaadaa biyaha loo siiyo, biyaha loo waraabiyo. Biyahan isticmaalnaa waxa weeyaan biyaha la cabo oo booyadan aan biyaha noo shubtaa kuwaan wax ku dhisayna iyo kuwa ay dadku cabayaan xaafadaha ay cabayaan. Booyad baan kuwada shubanaa oo kuwaas baan u isticmaalnaa. Way jiraan biyo kale oo balyada laga soo dhaamiyo oo casaan leh oo loo isticmaalo dhismaha mararka qaarkood oo la arki karo. Biyahaasi uma wanaagsana inta badan, dhismaha uma wanaagsana oo falgalka ciidda iyo sibirka ay isfalgelayaan dhoobada casaanka ku jira uma wanaagsana. Markasta in biyaha la isticmaalayo ee xitaa haddeed muwaysxo helayso, muwaysxada ugu wanaagsan tahay biyaha ayaa la isticmaalaa dhismaha. Biyuhu badanaa waxay ka noqdaan boqolkiiba hal iyo bad amba boqolkiiba laba dhismaha guriga, lacagta guriga lagu qandaraaso boqolkiiba laba amba 2% ilaa 2.5% bay noqdaan hadda sida qofku biyaha waraabiyo. Way jiraan inay ka yaraadaan oo mararka qaarkood marka gacanta lagu waraabiyo guriga oo kale biyo way yaraadaanoo intii hore in ka badan buu qaataa oo way isagun bay ka go'an tahay. Laakiin marka diinaba loo isticmaalayo si wanaagsan loo waraabinayo, boqolkiiba laba biyo lacagta guriga lagu dhisayo intii doontaa noqotee amba boqolkiiba laba iyo bad ayay noqotaa inta lagu dhisayaa. Waxyaabaha ugu badan ee la isticmaalo haddii cabitaan noqoto, hadday meedhmeedhasho noqoto, hadday dhismaha noqoto, hadday rusho noqoto, biyuhu ilaa bilowga guriga ilaa maalinta ugu dambeysa lasoo meedhayo way nala socon biyuhu. Waxyaabaha kale materialka wax dee iyagu iska caadi aho, hadday sibir noqoto, hadday qori noqoto, hadday jingad noqoto, hadday dhagax noqoto, hadday ciid noqoto, waxaa kale waa wixii caadiga ahay guriga loo isticmaalayay. Laakiin muhiimadda ugu weyni ee guriga isu haysa ee waxaa laysa saaray laysku fadhiisanay isu haysaa ee ugu muhiimsana waa biyaha. Biyahuna kharash fara badan bay nagu kacaan. Biyuhu magaalada way ku yaryihiinoo sidaa la ogyahay, meelo fogfog bay ka yimaadaan, darar weyna ka yimaadaan, waxay ka yimaadaan arabsiyaa laga keenaa, waxaa laga keenaa biyashiinaha laga keenaa meelba meel magaalada dhinac kasta biyaha looga keeno, meel lagu way fogtay meel fog baa looga keenaa. Sidaa daraaddeed waanu sameynay inaanu isku daynay inaanu tashiilno oo biyaha marka lasoo qaadiyo weel daloola inaan lagu qaadin oon dhexda ku daadaadan. Haddana at the same time waa inaad isticmaashaa biyo ku filan dhismihii, oo haddii waxaad sheegaad isticmaalaysa biyuhu ku yaryihiinna kuu suurtageli maysa inaad wax ku dhisto. Haddii aad istiraahdo biyihii si wanaagsan u isticmaalna, marka qaarkood dadkeenna waa dad iska hawl badan, marka qaarkood baa qofku biyihii soo darayaa, wuxuu keenayaa baaldigu soo daray, haaf buu keenaya, haaf kale dhexda kusoo daadanaya weel daloolo kusoo qaadaya. Marka dhibaato fara badan baa nagala kulanta inaan aad u ilaalinay noqotaa. Waxyaabaha kaleo dee waa waxaad haysato oo ciidiyo kale dee waanay ka kharash yar tahay, waanay ka quantity badan tahay, waanay ka kharash jaban tahay. Laakiin biyaha kale foostada biyaha ay $1 iyo bad, $1 iyo 3 cents ayay ku timaadaa Hargeysa, weliba marka ay jaban tahay. Haddii kale $1 iyo bad baabay noqotaa, $2 wax ku dhowbay mararka qaarkood noqotaa. Iyaga laftirkooduna hawl bay ku qabaanoo gaadhiga jaleelo kasoo dhaaminaya ee Hargeysa biyaha keenaya, intaasoo kilomitirna sii socda, intaasoo kilomitirna soo socda, ee markuu doono dhexda ku jabaya, ee waxaan ku ihi hadduu doono biyihii uu ku keenayay dee dhexdaba haddii doono laga duwayo. Marka qaarkood xilliyada jilaaladoo kale hawlba badamaa nagala kulanta, haddaanu qof ama macmiil adag aanad lahayn amba gaadhi biyaha ku shuba aanad lahayn. Shirkaduhuna iskuwada mid maha, qaar baa leh booyado u shaqeeyo gaara, qaar baa macaamiil, qaar baa kolba iska saalax weytaho, kolba booyad meela ka helaan biyaha ka shubta. Marka qaarkood laguna shaqaa taagan shirkadaa shaqadaasa istaagtay, maxay u istaagtay? Biyi baa maqan. Booyadii kuu dhaaminaysay ama macmiishaada ama booyadii aad u qaad lahayd ayaa iyadoo ceelkii joogta biyi kaa go'ayaan. Marka qaar kood shaqadii badan tahay. Marka haddana alxamdulillah dee waan iskala qabsanay xaaladda oon la haysanaa. Laakiin biyuhu waa nolosha amba shaqada koowaad ee la qabanayo. Gurigana ma bilaabi karno, dhismuhuna ma socon karo haddaanu biyo lahayn. Shaqada markaanu
habeenkii oo kale shaqada markaanu sii diyaarinayn amba galabtii oo kale beritoole waxyaabaha la isweydiinayo lagu howlgeliyo number one waxa weeyaan horta biyo ma yaallaan, waayo hadduu rinjii la gelayo ciid looma baahna, ninna looma baahna kolo wastaada, dhagaxna looma baahna, lakiin waxaa loo baahan yahay biyo. Haddii uu nin dhagax ka shaqaynaya u gelayo number one waxdana horta biyo ma yaallaan, waayo rinji uma baahnid, qorina uma baahnid, jingadna uma baahnid. Haddii uu gelayo maxay wastaad gelayo oo sibir la qoynayo iyana number one waa inaad tahay horta biyo ma yaallaan. Marka kadib badanaasa sibir ma la helayaa, ciid ma la helayaa, laakiin shaqo kasta ood qabanaysa boqolkiiba sagaal iyo sagaashan waxaa ku tiirsantahay biyahaasay ku tiirsantahay. Marka biyuhuna saasay u yara adag yihiin, mar walbana waxay noqotaa inaanu mar kastood guriga soo superfise garayna saad imanayso waxaad eegaysaa marka ugu horreysa inay biyo ku filan u yaallaan, inay shaqadu kaa istaagto number one waxaa ka ah ay biyaha, waayo hadduu sibir kaa go-o gaadhiga xameelka ahee kuu joogaad markiiba odhanaysa bakhaarka ka soo qaad amba stoorkii ka soo qaad, wuxuu kaa maqnaanaya waa 10 daqiiqo ayuu kaala maqnaanaya. Laakiin biyuhu haddii shaqadiiya socota ay kaa go-do oo 12 subax 10 subaxno haddii biyuhu kaa go-aan waxa lagayaba gaadhigu inuu soo gaadho labada duhurmo inuu soo gaadho, intaasoo saacado shaqadii waxaa ku dhacaya inay shaqadii kaa kala baxdaa kaa kala baxdaa ku dhacaya oo shaqaalihii kuu shaqaynaya iyagu ma iyagu dee yoomkaagii haaf baan ku siinaya ana kaama ogolaanaya aniguan kuusoo shaqadkiibu ka odhanaya dibiyahaga keenso rabiyu hadday kaa go-aan wax waliba kaa istaagayaan. Waxyaabaha kaleo dhan waxaad samayn kartaa inaad stoor kasoo qaadato, inaad bakhaar kasoo qaadato, in xitaa hadduu bakhaar ku xidhan yahay laguu furo qufladashaa tiraaho gaadhi intaba si emergency igu soo dhiib. Laakiin biyuhu waa waxyaabaha keliyata ee emergency-goodu xitaa uu kugu qaadanaya waqti. Gaadhiga hargeysa jooga marka tira biyo emergency ayaan u baahanahay. Haddii aad booyad kale weydo booyadaada markaad dirto waad garan karaysaa ilaa jalala intay usii socoto amba dirar weyne iyo intay soo socoto